halkan waa suuqa banaadir ee degmada hodan ee gobolka banaadir oo maalintii jimcaha aynu soo dhaafnay uu ka kacay dab xooggan kaasi oo geystay burbur hantideed oo baaxad leh suuqan oo galay maalintii saddexaad gubashadiisa qaybo ka mid ah weli waxaa ka soconaya dabkii sidoo kale waxaa jira gurmad lagu doonayo dabka halkan ka socda in lagu damiyo waxaa halkan ku sugan qaar ka mid ah ganacsatadii halkan ku hantida beeshay iyagoo weli halkan baadigoobaya wax hanti ah oo u badbaaday goobaha ganacsi ee halkan ku basbeelay ayaa lagu qiyaasay ilaa 30 albaab oo iskugu jiray carwooyin maqaayado iyo qayb ka mid ah suuqa qudaarta ee banaadir ee degmada hodan dhaqane axmed xuseen iyo xabiiba diiriya wacays waxa ay ka mid yihiin ganacsatada hantidooda ku waayay suuqa banaadir ugu horeyn ilaahay baa mahadiskale subxaana wa tacaala naga dhigay dad muslimiina qadarta alla xaggiisa ka timaadaa markuu ugu horeysa ilahay baan ku mahadinna wa shari kheyr wuxuu noo keenay taas waa midda duca midda danada haddaan kaalla naga dhibaana gaaray ganacsatada suuqa aanaan ahaynay dabku wuxuu ku caawada jimcaad soo gelaysay 2 saac ilaa maanta axada waa socdaa weli waa ujeedaan waxaana wax qiyaasan maahayn wax tiro kooban maahayn wax la soo toorkoobi kara maahayn waxa weeye waa hanti yacnii dhar wax walba adduunye iskugu jirto intaasoo sano la soo abuurayey yacnii intaasoo sano la keenayey wax anigu haddaan dhihi kara shay hebel iyo shay hebel baa iga gubtay lama arko laakiin dukaan dhan oo adugu taqaanid carwa ayaa ku burburay meesha madaxda qaranka iyo maamulka gobolka banaadir ayay ka codsadeen in la garab istaago maadaama hantidooda ay ku waayeen dabkii ka kacay suuqa banaadir ee degmada hodan ee gobolka banaadir dowladda soomaaliyeed oo sharafta leh oo madaxweynaha cusub u horreeyay xasan sheekh maxamuud waxaan ka rabnaa in dadkaas soomaaliyeed dhibku gaaray dhibkaas lala qaybsado codsiga labaad oon dira waxa waaye ummadda muslimiinta soomaaliyeed oo islaamka inu noo duceyso dhibkiina gaaray ilaahay bedel khayr qaba noogu bedelo oo ilaahay wax khayr qaba na siiyo ilaahay bay gacantiisa weyn tahay bilow aadan wax ma tari karo laakiin walaalku waa iskaalmeeya ciddii walaalo haddana kaalmeynayso wax noo qabanayso wax nagu tabarucayso alxamdulillah falyatafakal hadday shirkadaha tahay hadday ganacsatada tahay hadday cid walba tahay waan soo dhaweyninaa midda labaad waxaan u mahad celinaa idaacadda qaranka soomaaliyeed oo noo timid oo dabkii iyo qashinkii noo soo dhex gashay ayada naftirkeedu aad iyo aad u mahadsan tahay dadkii u shaqeyn jirtay usii shaqeeyaanla inaa shaqadiina shaqo wacan sannadihii dambe waxaa magaalada muqdisho iyo gobollada dalka ku soo badanayay dabka ka kaca goobaha ganacsi kaasi oo geysta burbur hantideed oo baaxad leh sucaad cabdicasiis daahir warbaahinta qaranka magaalada muqdisho